ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. waxa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyay tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo bisha Ramadaan lagu qabto masjidka Calimaatan ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo ka soo qayb galeen arday kala duwan oo ka socday gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa maalgelinaysa shirkadda Dabshiil, waxana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacab kale. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada tartankaasi Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre ayaa ugu horeyn halkaasii ka hadlay. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya magaca guddida dhexe ee tartanka qabanqaabisa. Mahadnaqa rabbi kadib waxaa mudan inaynu u mahadnaqno cid kasta oo kaalin ka qaadatay inay qabsoonto iyo habsami u socodkii tartankan Qur'aanka Kariimka ee gobollada ee ay maalgeliso shirkadda Dahabshiil. Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladan oo soo maamustay oo galabta waxa halkan ka dhacaya goobjoog ahaanaysa. markii ugu horeysay ee waddankeena intaan xusuusto tartan Qur'aana laga qabto waxaa ahayd 1992-kii markii xeryihii qaxoontiga ee bariga Itoobiya aynu ka soo laabanay uun dadka badankiisuna ay kuba maqnaayeen 1992-kii waa muddo imika laga joogo 30 sannadood. Laakiin shirkadda Dahabshiil Allaha ilaaliyo maalkooda iyo afraadoodaba intii ay maal gelinaysay maanta waa rubuc qarni. 25 sannadood ayay sanadkan ugu buuxdaa. 25 sannadood ayay si hagar la'aana iyo si muxuu ahaa niyad samiica ay u soo maalgelinayeen. Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa munaasibaddaasi iyaguna hadalla kala duwan ka jeediyey. Walaal mid qulaaba inagu filaa culimada, waayo kelmadda matalaada culimada waa isku mid weeye, dhiirigelintuna way isu tegaysaa. Haddaan soo koobo, waxaan u ducaynayaa marka hore walaalaha ka qayb qaatay Ilaahay kalaamkiisa la dhiirigeliyo. Intaa horena waa la qabaa ducada iyo hambalyada, hadday yihiin waalidka, hadday yihiin ardayda, shirkadda iyo culimadaba. Intaa kadib waxaan baraarujin lahaa umuum haddaynu nahay macallimiinta iyo waalidka iyo madaxdaba aan ku dadaalno da'yartaa Ilaahay kalaamkiisa xafiday malab bay sida almacaan inaynu malabkaa wax ka dhadhaasiino oo Qur'aanka Kariimka lagu rabeeyo. Waayo Qur'aanku lahu daw fii taraabudi alajyaal, qarniyada isdaba socda inuu isku xidho dowr weyn buu ku leeyahay Qur'aanku. Marka dhalinyarada kolka loo akhriyo qisaska Qur'aanka ee loo macneeyo ee ay fahmaan, waxay arki doonaan dhalinyaradii yaryaraa oo la shaqaynaya waalidkii Nabi Ismaaciil baa aabihii kacbada la dhisaya. Mar kale wuu isu dhiibayaa kolkii uli Ilaahay baa ina amray inaan ku gowraco. Nabi Daawud baa isagoo qaadiya inankiisii wada Sulaymaan, fafahamnaha Sulaymaan oo Qur'aanku ka warramayaa qaadi yar oo Sulaymaan la yidhaahdo.
مركلا قرآن كوحي نبرا يا نبي داود أو ير أو علكي داود للصعراء ومجاهد وكصور حبحي وعدو غنكي هو قامين يا داود لورين شري دلا وخارجي وتصالي الآد وبضان مركا دائرته ومعانا يا إلهي كلام كيسو ردن قارن وصمين يا هلك عيش الشيها يا أفكارته ذماتها أي حسين يا وحب الدلون نقنا يا وحي مرواك وافقسا فضرته وفضرة الله التي فضر الناس عليها مركا كلك ساو حفدان قرآنك هدي الله قوة بيه وصير هذا الرسول صلى الله عليه وسلم قصص كقرآنك آد لو بشرح الدور كدائرة أي ليه ولي بحفاظه لقول ربي وحن رجينا يا إن حيسا قارا وقاضي دونان سينو ذي دونان أبتات أو يلن دونان وحن حسوس تاني بو دائرة يرير لاليق أبها يبا يدي يجري الله يرحمه شرح عمر دير القرآن قال المعلمة كم بذابا مد يرى اللاليق أيها وحفا سري سورة ياسين أيو معنيه سيقال بهن الشيخ أبوها أنو مركا معناها ما نقلين ودوان ويريران تبنجران وهاي أد بانو غيحالي وانا إسامي سي شيخي بانو تقوح أقول واحد شعلان لها إنا آيادها معنوه ده إنا إيشيكتو بحول النحوها إلى أكبرتو قرآن كواد كوكا في سيول لغو شيك مايا مركا وحنا نقاتي داون سامين تا قرآن كالتفسير كيسو كل داير تا وانا ندعين ملب كان معام إنا كقلان وأسكح بارسنا هذا يقول معني س يتربية ديس يقصص كيس يهداية ديس إلا هو كتاب الهداية وحبك الجرنين وأنا إذا عذائن ومذاك له ضوف صلانة كفى إذا استن داير تيو حافظة مركز ما كبر رجل لها مربين تا معلمين تا والدك وزاردة وحبر الشطة ده وزير كي ونلا شو أنت أسمع كدرسنا لها وأنا وحوي عطية ووي قف كل هاي كلام كيسي لابتي سجلية كل حد علاوة إلى عليا يويني كبح سنة نعمدها يسكى ضيعنا وذين دبالي كرتا مصيبة كقول دعي كرتا حبسي بالو وحري كرا في كتاب القرآن كادواي كرتا مركان نعمدها وإن إذا ضيعنا دردانا كنا بقاطنا إلى الإسلام وحرجينا إلى تذكينا حفاظ بركة بدن وليلي قبلها إلى إلهي مهدي يصنف كي لم يصدنا إن مسألتك على متان لبو قبنا إياه لبي يصدنا سنة labo kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan maantana ay tahay 2024 kii Ilaahay Mahdi waxa kale oo Ilaahay Mahdi ah culimadii maantii fikir ka heshay in saddexdii sheekh ee bilaabay saddexdii hor fadhiyaan anu ka afraad baan ahay adiga jalla isma soo guulaan lahayn sheekh Ismaaciil Cabdi Qurrahim oo halkaas fadhiyay sheekh Maxamed Sheekh Umar Deen iyo sheekh Maxamed Deer sheekh ay sheekh Maxamed Cabdiraxmaan way joogaan waxaan jecelahay oon inaan ku yara baraarujiyo ardayda aad bay u wanaagsanaayeen laakiin sanadooba maxay ino muuqan kara inaan idku si baraarujiyo koow waxaan idku baraarujin lahaa codkii ugu wanaagsanaa waa dalka oo dhan idinka ma dalka oo dhan codka quraanka aad aan u sii qoray qodobka labaad ee aan ardayda kula wada dardaarmaya fariintaas oo dalka oo dhan gaarsiinayaana waxa weeye al waqf wal ibtida halka lagu istaagayo iyaha halka laga bilaabayo ardayda ku wadaadaasha asaaska nolosha iyo waxa aynu qabsareyno iyo quraanka iyo diinta aynu baranayno iyo masaajida aynu amirayno koow waxa uu waa nabadgelyada walaa nabiga nu sallallahu alayhi wasallam oo raisiyay ee uu qof gaabaysay idin kamida isagoo nabad qaba oo rugtiisa iyo marka baradiisa uu nabad qaba ilaahay نبدا واي نغو غلاداي او لغا سو بيرابو الى ايو تدوي سغاشن كي امداسي وا نباداي نبدا ايي كو ودا جيرتي حسيلوني ايي كو ودا دغنيد وا تا بورا كدحداي اي قوف وليبا اي قويس وليبا او ميل غاراي سي دغاي واخ بلايه هو امدا كدحيسانا ما جيرتو قبيالدا رنتي لا شيغيانا وا ميدوشا لغا كينو امدي ما حمد هوس kiga jirta dadku waa kuwa masaayida kuwa tukareya dhinaca isku wada haya waa kuwa suuqa wada fadhiya waa kuwa qalba qal ku xigo balaaya kama dhaxeyso laakiin inta badan dusha ayay kaga timaada iyo madaxda iyo siyaasiinta ayay runtii kaga timaada waxaan leeyahay ummada hal lagu dadaalo midnimadeeda qofka ilaahay quraanka ilaahay subhanahu wa ta'ala barta waajibaadka ilaahay subhanahu wa ta'ala saarina ooga
وحي لا يكو أرساقين بحياة هذي تاي مركاسة كذي واجب قايد إيا هذي تاي صدقة التطوع عيدبا كتابك إلهي صفات بدن بوليهي ونور وهنون وبشارو انت بإلهي سبحانه وتعالى مركا وكشاقي نبي صلى الله عليه وسلم قرآن كان يفضل لغير مركو ينوشيقي دادك آخر سنة يكو ديغان إيا مساجد كل ما يسيدان وكاله وحوله النبي صلى الله عليه وسلم وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده تذكر وحوي قرآن كتاب إلهي أخرية يا دراسين يا دقنا يا قرية إلهي بيوديس كل ما يا إلهي سبحانه وتعالى وحوشة فضل بضنين إهليان إن إلهي حسلوني كسو دجين يا إن حريسة دوليسو إن ملايقة هريرين وحا مناسبة ذاتي كهل لي مسؤولكو هلي أفكا شركة دا سومتيل يحبين كمي دا قد دا قرصوركا إترتن كاسي دا دير بان رنتي ودا شقين إني أنا قنا إنت حفلات بديقة يوم حفلة يا بدن كيدا وقالكي بس أقاش أنا قم بالكن شوقي مالين والبا وحو السبان لكل ما مالين والبا نيدي ويس بدشا أنا هنا سياسة شركة دهبشيل جروب وجود بيارون هانتي سيب حاجة وانش على مانتين هالكي مادان حاجة جينا وحية شيء هول بوية شيء عدشين وحاجات دولا يواكب دعيد مركا أرت إلى خير هيد السيو دال في عن شركة دهبشيل أرنتن وحية وقتها بلا حجاب إن لهم هذا عليهم ماها بلا حجاب بيوتها ميسان كحسنات كإله ودر يا در إله بوش أبدي حاج محمد إلا يا أنت أي شركة دو شرتنا ويشريسة بتشت كيدو مال جارب كشرة لو ما درا بتشت ذا كله بتشت كا قرآن كان كريم كا ترتن كيسو بشر رمضان مال جارب كشرة حتى محمد هذا الشيء محمد هذا مرف نوي ما دو هدو أنا جي وياي أما عد كله وياي وحب الله جم حرة ويا صابته بتشت كاسو وأمد حاجة ومال دقي أنتوا شرتوا شركة وما هذا أنتوا نولي هاي بشت كذا وخدر دار مين الوضوح إن حقيقة أردت هالك سوي متي أردت أهل الله يبلي هاي أردت وحاي هاي إن قبل الله أمرك ورسكو صورة ربي قبل والبو حصاد دري تدبا دي أردت أقول حفتك في عنا أقول تجويتك في عنا أقول دارك بنا وإصلاحا قبل كوي حامتالي تدبا دي أردت annagaan waxaan la gooray 830 kaarada gobolada laga soo xulay kala saara waxyaabaha la yaab kale adarkaysa waxa adarkaysay ardayda qaar kood oo 198 haysta oo hadana la leeyahay ardaygan maraha waxa weeyaan waa laga fiican yahay marka qaar kood wax laga yabay gudiina madax isgariyaan oo inta soo jiray jeer gareeyaan oo raadan baldiibaha loogu noqdo si ardayga ugu mudan ee ugu cadaalisan ee Rabbi subhanahu wa ta'ala uu qoray oo halka madad aragtay uu qaato in badan baan ku cilcelinay oo aan jeegareenay oo aan waxaynay ardayda halka laga yoolin doono waxa Rabbi subhanahu wa ta'ala nagu og yahay oo gudidaasina ay marag ay ka tahay waxa weeyaan ardaydi ugu mudnayd ee aan isniri ardaydaasa waxa weeyaan Rabbi subhanahu wa ta'ala uu qoray halkaas ka qaadan doona wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Ahmed Buuxme iyo wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Maxamed Cilmi Aadan ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waxa runtii qiimaha ugu weyn ee la bixinayo wax kala maaha dadaalka lagu bixinayo ee juhdi lagu bixinayo Qur'aanka ee waa cibaado Ilaahay loogu dhawaanayo ee xafladuna waxay ahayd uun ee baraarujin iyo dhirigelin kasoo bilaabmo waalidka dadaalka badan u sameeyay ubadkooda iyo ubadka laftooda dadaalay macallimiinta waqtiga dheer geliyay in mirahooda lagu dhiirigeliyo waxa ay qabteen unbay ahayd mooyaane wax kala maaha waa runtii wax loo baahnaa bay ahayd oo tartan noocaas oo kale la qabto oo dadkaana dhiirigeliyo waxayna keenaysaa wax weyn waxaan ragga uga mahadnaqayaa culimadeena runtii loo oran karayo dalkaas wax Alla wuxuu soo maray dhex joogay
maalinta la qaxayna dhex fadhiyay ee madarista ka dhex bilaabay markii horumarku sii gaarayna maalinba maalin ka dambeysa wax weyn uu sii qabanaya in loogu mahadnaqo ilaahay ilaahay culimada ayna siiyay sharafta leh ee diinkeena la daba taagan runtii annaga ka xukuumad ahaana abaalkooda iyo wanaagooda waa loo ogyahay waa la ogyahay waa dhiirigelinaynaa anigu mar haddaan ahay wasiirkii waxbarashadana culimmada codsi baan usoo jeedsanayaa waxa weeyaan sidee laysugu xidhayaa waxbarashada nidaamiga ah ee u baxda iskuullada ilaa jaamacadaha iyo waxbarashada madaarista qur-aanka iyo tarbiyadda islaamiga ah runtii waa su-aal hor weyn oo annagii hortaagan maanta waan u baahanahay inaan culimmada shirweyne kala qaadanno oo laisku keeno oo dhammaan madaarista qur-aanka oo dhan baa la hoos geeyo sida ugu dhataqanaa dhaqsiyaha badan leh wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada si ardayga ka soo mataqaanaa baxa madaaristaasi uu iskuullada kale sare iyo meel kastaba uu geli karayo iswaafajinta la iswaafajin wax badan buu u baahan tahay waxaa laga yaabaa saad ogtihiin nidaamka manhajyadeenna waxbarasho ee inoo qoran badankooda waxaa lasoo bilaabay waqti aada u horeeya oo laga yaabaa fikirka diiniguba inuu aada u liitay baa laga yaabaa waqtiga sidaa awgeed waxaan u baahanay inaan casriyeenno oon sidaan awoodi karayno inaynu isdhexgelinno ayaan u baahannahay oo aynu ogolaanno awlaaddeennu iyagoo dhiganaya iskuullada iyo jaamacadahaba inay maadada la yidhaahdo qur-aanul kariimku inuu noqdo mid waajiba oo ka mid ah maadooyinka lagu daraaseeyo waxbarashadeenna dad muslima mar haddaan nahay adduunkao dhanna saas baa runtii lagu qaataa meesha keliya ee uu ka maqan yahayna qayb ka mida waa innagaa ka mid a laakiin innagu waxaan ku dadaalaa dhinaca kale marka inaynu kala goyno oo madaarashada qur-aanka iyo diinkana meel laga dhigo iskuullada iyo waxbarashada iyo jaamacadana meel laga dhigo waa laga wanaagsan yahay waa la israaciyo weeye sidii laysku raacin lahaa culimmoy waa laydinka fadhiyaa waa laydinka fadhiyaa culimmoy taas baa meeshii taalla oo runtii ina saaran ilaahay idinkii ee inaan ka dhurmaynana waan rajeynaynaa insha allahu tacaala shirkada dahabshiil ee bacdallaahi suurto gelisay inay hawshani muddadaha dheer soo jirto guddida garsoorka ee ardada isku midka ah xikmad iyo cadaalad ku kala saartay iyo aqoon dhammaan mudanta kale ay nala joogta saxaafadda dhammaantiin baa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib ilaahay baynu mahad celinaynaa